dowladda itoobiya ayaa ku dhawaaqday hirgelinta nidaamka sarifka lacagaha ee ku salaysan suuqa taasoo muujinaysa isbeddelka weyn oo ku yimid siyaasadda dhaqaalaha dalka isbeddelkani waa qeyba ka mid ah barnaamijka dib uhabeynta dhaqaalaha ee guriga kortay homegrowth economic refon to oint o taasi oo loogu talagalay in lagu casreeyo qaab dhismeedka dhaqaalaha iyo wax kaqabashada arrimaha bulshada ee mudada dheer soo jiray dib uhabeynta qiimaha sarifkan ku salaysan suuqa nidaamka cusub ee sarifka lacagaha ayaa ujeedadiisu tahay in lays waafajiyo lacagaha etoobiya iyo xaqiiqada suuqa wax ka qabashada sarifka lacagaha qalaad iyo in meesha laga saaro caqabadaha kobcah dowladdu waxa ay filaysaa in tallaabadani ay kor u qaadi doonto tartanka dhaqaalaha etoobiya iyadoo dhiiri gelinaysa maalgashiga ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dejinta secerbarka qaybo kamid ah dib uhabeyntan dhaqaalaha ballaadan isbeddelka siyaasadani waa mid kamid ah dhowr cabir oo hoos yimaada home growth economic refon o ontr oo ay ku jiraan dib uhabeynta lagu sameynayo siyaasadda maaliyadeed dhisidda awoodda qaybaha dadweynaha iyo jowga maalgashiga arka ugu muhiimsan ee barnaamijkan ayaa diiradda saaraya saameynta qaabdhismeedka siyaasadda dhaqaalaha sare ee adkaysiga isbedelka ganacsi iyo deegaanka maalgashiga iyo kordhinta waxsoo saarka saamaynta dhaqaalaha ee suurtagalka ah hirgelinta nidaamka sarifka lacagaha ee suuqa ku salaysan ayaa la filayaa inuu wanaajiyo tayada dakhli ururinta dowladda iyo abuurista jawi wanaagsan oo maalgashi gudaya dibadba waxaa kaloo ula jaan qaadayaa dadaalka dowladda ee aaynay sooja maalgelin horumarinada cusub oo laga helo hay-adaha caalamiga sida bangiga adduunka iyo sanduuqa lacagta aduunka m f ka qaybgalka daneeyaasha iyo jawaab celinta dowladda itoobiya waxa ay qaada msxadla jaanqaad shirkadda telesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilisteeda intuu soo gudlanayo hadalbagam hagarle ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban